jirn meelihii xalka laga gaari lahaa ama dhexgeli lahaa oo kale tusaalahaan golaha guurtida oo kale oo ah hadee golaha qarankan u xil saaran enay arimaha doorashooyinka marka ay noqoto khilaaf iyo muran gaarhsiisan inaanay doorashooyinka qabsoomaynin weli mudadii go'aanka ama uu dhexgelka qaadan lahaa may gaarhin walow maandhaweyd kulana ay yeesheen gudoomiuu u saaray gudi gudidiiilaahadda arag w abatay iyo waa soo saartay iyo malaamacidii loo saara dhinacyadsidoo alemay gaain mudadiimanaeooda dhadii a doorashooydu qabsoomi waydo ay ku samayn lahayeen wayaabha harcigaogolasida osia umaam aidoo alewaauatgudidii doorahooyinka khilaasoo kala dhexgalay

haddii dee ay qabtaan waxyaabaha imkaaniyadka e ka horeya sidoo kale guddigii diiwaan gelinta ururada maadaama imika dooda ugu <laughs> badan tagntahay ururaa la furaya iyo urura la furi maayo oo xukuumaddiina ay leedahay sharcigii mandadekii tobanka sanee ahaa xisbiyadu wuu dhammaada waa in ururadii la furaa mucaridkuna ay leeyihiin la furi maayo ama doorashadii madaxtooyada ka soo horeynayse ma aha doorashada ururada in la qabto

wada hadalka ama isfahamkii lagu <laughs> soo caano maali baad mooddaa dan inuu xeraj galay oo laba gruub oo aan isfahami karayn baad mooddaa xukuumadda imika talada haysa hoggaankeeda iyo mucaaridka meelo fog bay miisiga ama kabanka ama dee nay isfahamkii gaarsiinayaen inaanu midrodhalin oo meel uu ka mira dhalo ilaa hadda labadii midkoodna mau furin wallow aan dareemiyey maanta labada xusbi mucaarid oo hadlay hadaladoodii inay ka muuqatay in ay doonayaan in dabacsanaan la sameeyo oo baaqyadii iyo go'aamadii hore qaadanayeen ay dabcinayeenoo in carqadaha jira awgeed xal la raadiyo oo ay runtii ay baaqyadii soo baxayey d moodo inay u dhagelgunaanayeen haddana waxay u baahan taa baaqyadaa soo baxay in la weeleeyo

ila yimamti ada labada dhinac wulikam muuqomaxamed cabdi jaamac dadku waxogaaya markaad soolj ee ka baxday mudaxeeedkaaga dhamaaday kadib mushaax baa noqotay wadnib mushaaxbaad noqotay adigoon mushaaxnimadii doorashadii gelin ayaad hadana ka hadhay dadkii halmar waxay ku war heleen adigoo dhalila xisbigawadaixibiaad maxaad ku dhalilsaa se goormaad ka baxday markii hore maxaad se ds mushaaxnimada kliya

إن أنا كان هي <applause> ما كان كريم أنا واركي تاسير <applause> وكلفتين على السرحة أو إحنا مثلاً يروح كده عي تريموين فر بدن قاب كل لصوص وشيء يعني حل بعنا دي قل ياشا وأي مسؤولية درد إذا نقول بالله هاي هو جام ياشى يعني يعني حسبيض مركا وح يقول عي أنا تجعل فر بدن سان هرب لو شروش شيء يجي جيم يد حسب الحاكم كا

waxay noqonaysaa runtii dadka kale madaaba sm nasoo badhigaaniga lafteeda waay lifidoono erimooyink ka dhacay isbigawadani gudihiis oo cid walbaaba ogtahay runtacdaooilagu sameye ama sidaloomidirooe iamb ina dad wanaagsa ama daduudniam loo dhigay bui a kusadabaaan inay ka doorbidayeen caabadaha maanta taagan

way badan yihiin tusaale ahaan intii aan waddani joogay maalmihi u dameysay adk intii aan aan ka tegin waadii arkay in xildhibaano kamida mucaaridka lagu eedeynayay in xukuumaddu ay baacsanayso xisbiga waddani waxa uu soo saaray oo doodiisa maalmaha kamid ahayd aniga lafteeduba aan ka hadlay runtii dad badan in dhowr iyo toban ama dhowr yo aaatan qof oon shuruudihii buuxin indhaha marka hore ka qarsadeen in ay jiraan

waxaad sheegtay in deegaankaad ka soo jeeda iyo xisbiga kulmiya dagaal badan kugu qaada ma aadii deegaankaaga iyo xisbiga uu gudoomiyaha ka yahay madaxweynaha somalilan oo isku deegaan ka soo jeedaan ayaad doonaysaa inaad xisbiga waddana dush ka saarto sida aan kuu sheegay labada dhinacba wey jireen labada dhinacba oo tanna gaar bay ahayd oo dee xisba xaakimka waad ogeyd dad badan oo beesheeda ka soo jeeda oo axsaabta mucaaradkaa ka sharaxnaa baa la xilxilay xataa qaar badan baa dhibaatooyin farabad gaadeen n waaahaa dadkii targetahaa inta aana agga dhibaato weyn na kasoo gaaimarkalaga yimaado in dagaal siyai lagu aaday oo xubintii maadamlaisku sikanaa golaha degankaila sharxnaa si ar samaysan la iga reebay oo dibada loo diray mudo ay doorashadii soo dhowdahay ar gksoo aadoorasdii ninkii <kung> kale meesha ka baxay waxay goaamiyeen in iyagoo oo sababanya duruufaa ku sababanaya maadaam isu sidkt meeka bada inga ree lakin aqiiiya dhabta meesa taale a ahayd faragelin xisbiga lagu soo sameyey iyo xisbigaoo maraa ka doorbiday isaga laftiis nidaamka qabeliga eu codka ku doone d isbiyadu mara horeba caadeysteen aka imika natiijada kasoo baxday dhinac walbaaba uu qoomameeyo oo wixii ay filayeen ama dadkii ay reebayeen intoodii badnayd ay soo baxday markaa anugu waan ku caloolsamahay qadarki ilaahayd runtii laakiin waxaan dareemayaa uun qaladaadka faraha badana axsaabtu samaynayso ama hogaamiyaasha axsaabtu samaynayaan inay marka dambe ku damayso un qaladaad iyagana ku soo noqonaya qarankana halis gelinaya oo loo baahanyaa runtii inay ka waantoobaan ugudambeynwaa maay elka arimahan iyo dhibaatooyiadse aaga bmilairmaaiimwaxaanmaantadegemar dhwed uaarid oo hadlay gaaaa <mucharitka> oole waxa aanu doonaynaa anta bilood ku hadhay madaweyne in aad ma maamuli karasdaaddooraabtoodbadw dadkii aminsanaa dad kale inay kaga wanaagsanayeen ddmma saabta maamula ama madawenaha taldatsida angu aasoo biin dadkiisaadiisomay gaai lakiin waxaan aaminsanaa sidaa faysal ku doodayo kaleba ama dee dad badan ay ku doodaanba in laga filayey in maanta muuse bixi ama madaweyneha talada hayaa aanuu halkan soo gaarsin karaynin lakiin maanta waxaynu haynaa natiijatii ka duwan waxaynu haynaa oo dad badan aminsan yihiin maanta kalsoonida madaxweyne muusa bixi laga helay maadaama laga filay inaanu maamuli karayni in mudo aar sano iyo lix bilooda u dhamaysta

maadaamu isagu gacanta ku hayo dee awoodii dalka sidaa inta badan soo dhacdan hogaamiyaashii ka horeye isaga markay marxaladahan oo kale yimaadaan walow inta badan markaa dib u eegto si doorasho loo gaaro si iyaguna markooda u yimaadaan dee mansabka ay inta badan dabcin jireen xisbiyada mucaaridka oo kulmiya markii uu dee madawene siilayo dahiyaaraintaegaleen marar badanba sia hadalou adaad dib u dhegeysato u madaxweyne siilayo muujinayay

oo beesha ay ka soo jeedaan xisaabta mucaaridka ama taageerayaashooda markaa qaab qabilayo o hadlaan runtii in aana ahayn guusha ay ku gaari karaan ee ay muuse kaga adkaan karaan waanu ognaha maanta dee madaxweyne muuse qaran buu maamulayaa qarankii dhibaatooyin fara badan cabashooyin fara badan horumar la-aan fara badan noloshii culiri sii gelaysa oo in badan dowladdu ama xukuumadda talada haysa ay ka gaabisay baa jira maanta bulshada somalilan haddii axsaabta mucaaridki ay ku dhelin lahayn nidaamka dawliga e ay ka gaabisay waxaan qabaa in haddii sanad iyo laba sanna lagu daro toona aanay ka hor isaagin guusha inay gaaraan laakiin haddii waddooyin qaldana u maraan oo ah taa maanta ummadaa baahan ee dhibaataysan huqda iyo walaahowga ku abuuraysa runtii lagusii adkeeyo waxaan qabaa aana aaminsanahay in sidaynu ognahay madaxweyne muuse maamed kaahin hogaanka mant waa niman dee halgan dheer soo maray kifax fara badan soo maray manta taagan wixii ay u dagaalamayeen ina iyagu maamulaan marka sida looga qaadi kart waa weeye in nidaam sharciga lagaga qaado waxaana aminsan maant idamka sharciga hadii loo maro waa ayaamo wa lyiyar hadii laordhiy wgu badlakordhiye waa laba sano

wtigaamasaeua soo adaain hab deegaan ama deegaamo sida bulshadu kala degantahay ee b xisbiyada mucaaradku ay taageero hada ku raadinayaan maxamuud soo ma ogin in madaxweynaha somaliland hadda fadhiya kursigu isba hab deegaan uu ku tegay oo deegaamo iskaashaday uu ku tegay taa maxaa mushkuuliyad ku jirasosiyaasada somalilan iyo sida codka loo kala helayaba deegaamomaaha oo adiguba iminkaad sheega sacadsyada kuwa deegaan inahayn kuwi ku saarnadigu runtii waa ta aynu u baahannahay inaynu ka korno nidaamkaasi waa ta ay ku dhaliileen mucaaridku in dee nidaamka oalitionka ahe laba beelood talada aydeisugu dhiibeen ama ina isugu dhiibaan imika mustaqbalka lafteeda oo an waba dee ka hor istaagaynin de ay adag tahayoo maanta dimuqradiyadii iyo wixii anu dooneyni ana suurtogelin markaa ta aan leeyahay inay ka koraan oo qaabka beelaha ama qaabka qabaligaah maadaamaoo runtii aynaan arkaynin maanta ان قبل يو كوليشن او احسابته معارض